بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتو وناغسان داود يلكو سو دوادا وركا تي في غا سومالي كيبل وحدين كغي مانيا استوديوها مغالدا نيروبي مغايغو انتصار صالح حسين قودبدا وركا ايغا وها كاميدا. محكمة عيدما دا قلب كسيدا اي دولادا سوماليا ايا حوكو ديليا حريقا وحايو كوري داي رقي لغوصو ايدي اني كدن بيين ديلكي الله اون حريستي غوري اهند حاجي محمد وكاتر سنيد ورباهن تا قرانكا سوماليا. مدافيع لغو قراعي دقموين كهولوداق اي ورطا نبادك واسو صوي قساري اسو قجرا لمشي داوا. سياسيين تاي وحكرت كاكسو جيدا قبل كهيران ايا وحي ادوسو دويين ورصحافظات كي لغا سو ساري شركي لغو سو قبو قبيي مغالا دا اسطنبول اي دالكا تركيا. سيدو وكلا ورركا ييغا واحدكو مغلي دونتان ورركي دالكا بريتان اي وريهي نسالي مسالة دوري بالسمر كهوري قدر حيي سيسا. كولانتونا اكسن مركا لدا وضيال كسو دوادا قضب ديو فافاسان. محكمة عيدا مدا قلب كسيدا اي دولادا سوماليا ايا حوكو ديليا حارقا واحا يكوري دي رقي لغو اي دي ديلكي الله اون حاريستي وريا هند حاجي محمد وكاتر سنيد والباهين تقارن كسوماليا واربحين تاني واحا مقالدا مغدشي انو قصو ديرتي وريا هنا زين لحن الروح اي مانت محكمة عيدا مدا قلب كسيدا اي كوري دي حوكو ندك كردوانا ايا قاركود كو اي دي سان اينا يكدن بيين dilkii allah uu naxariistay ee suuriye hindiya haaji maxamed oo gaari ay wadatay loogu xiray qarax dhamaadkii sanadkii aynu soo dhaafnay. ragani xukuumadda kala duwan lagu riday ayaa dhamaantood ku eedeysan in ay ahaayeen al-shabaab iyagoona maxkamadda ay shaacisay in ay fuliyeen falal kala duwan ayna kooxda u qaabilsanaayeen ku xiridda gawaarida qaraxyada halka qaarkoodna ay ahaayeen kuwa gawaarida qaraxyada lagu xirayo soo sahmiya. cabdirasaaq maxamed barrow ayaa la sheegay in uu ahaa ninkii allah u naxariistay hindiye xaaji maxamed gaarigeeda ugu xiray qarax waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dil ah halka saddex kale uu ka mid yahay amiirka kooxdani hogaaminayay ay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in iyadoona maxkamadda labadii kale ee soo hartayna ay ku xukuntay min shan sano oo xabsi ciidan ah. markii ay soo idlaatay dacwad ciqaabeedka ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey xukunka gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanle xasan cali nuur shuute. bismillah maanta oo ay taariikhu tahay 5/20/2016 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar labaad u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah kow cabdirasaaq maxamed barrow cadow 28 jir ah ina zaynab maxamed maxamuud ku dhashay xamar labo xasan nuur cali faarax 37 jir ah ina faadumo xasan ku dhashay xamar saddex macalin maxamed abuukar cali 42 jir ah ina faadumo cabdulle ku dhashay shabeellada dhexe afar macalin maxamed sheekh yuusuf wardheere 56 jir ah ina owliyo sheekh xasan ku dhashay mudug shan muxudiin cismaan maxamed cawaale 22 jir ah ina nasro xaaji shidane ku dhashay xamar lix cali xasan aadan tooni 40 jir ah ina roobla jilow ku dhashay itoobiya kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin ururka al-shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada uuna amiir u yahay eedaysanaha afaraad isla markaana afarta eedaysane ee ugu horreeya ay mas-uul ka ahaayeen qarixii lagu xiray gaariga marxuumad ekis wariye hindiyo xaaji maxamed khayre kaas oo ay u geeriyootay taariikhdu markay ahayd 3/12/2015 waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa cabdirasaaq maxamed barrow in uu asaga gacantiisa kula xiray qaraxa markay dhegaysatay maxkamadda doodii qareenka oo ahayd in si taxadir ah ay u fiiriso maxkamadda cadeymaha la horkeenay sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaashu ay yihiin kuwa galay dembiyada lagu soo kala oogay
وحينا كوكالا حكومتي كو دمبيلي شباب غانكو ديغلي عبد الرزاق محمد برو دلتو غشاه او اه قصاصتي مرحومه اكس وريه هنديه حاجه محمد خيري لابو سيدو كلا محكمه وحي كو حكومتي حسن نور علي فارح معالي محمد ابوكر علي يوم معالي محمد شيخ يوسف ورديري وحي كو ودا حكومتي حبس دائم محدين عثمان محمد عوالي يا علي حسن آدم توني وحي كو ودا حكومتي من شان سنه او حبس عيدان اه عدي ان كو قنع سنين حكم كمحكمه وحا اوفر الرعفان وبالله توفيق حكم نظني كلا دوان او ايمانتا محكمه عيدمده قلب كسيدا اي كفلسي قار كميدا رغي كدنبي دلكي الله ونحريسته اكس وري هنديه حاج محمد او دبياقدي سنهكني اي نو سو دافني لوو دلي غدها مغالده مقدشا يا وها او يهي ولي ميد تيراي كوريبيا ددكي اي كدمتاي يو بلشده قيبهده كلا دوان اي ورياش سومالييد زين محمد ادن سومالي كيبل magaalada muqdisho madaafiic sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu garaacay degmooyinka Holwadaag iyo Warta Nabada sida warbixintan ay noogu soo diraysay wariyaha Keen Umar Makaran oo ku sugan magaalada Muqdisho madaafiicdan lagu soo garaacay degmada Holwadaag iyo degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir ayaa waxa ka dhashay dhimasho gaaray ilaa iyo 5 ruux oo 4 kamid ay ahaayeen hal qoys aabe iyo labadiisa caruur ah iyo gabadhii caawineysay ee u shaqeynaysay sidoo kale madaafiicda ayaa waxay ku dhaceen goob dugsi ah waxaana ku dhintay macalinkii dugsiga iyadoo dhaawac ka dhashay madaafiicdana ay gaarayaan ilaa iyo 3 ruux kuwaas oo loo qaaday goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho markii madaafiicda lagu garaaca kadib degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxa soo gaaray gudoomiyaha degmada Holwadaag iyo gudoomiyaha ku xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir ahna ku soomaa gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada Holwadaag oo ugu horeen goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaafiicda lagu soo tuuro halkan ay qasaare badan ay ka dhasheen una maamulka degmada uu si aad ah uga xun yahay runtii waa wax aad looga xumaado wixii ka dhacay meeshan iyo hubiyashii lagu soo dhuftay dadka masaakiinta ahay degan waaxda Saqaawdiin gaar ahaan degmada Holwadaag meeshan aad u jeedaan waxa ku soo dhacay hubiye dagar qabayaashi kuwii nabadda ka soo horjeeday ummada Soomaaliyeed diigooda u bartay inay baabiiyaan waxaana ku dhintay 3 qof oo caruur ah aboodo dhaawac waa la qaaday haddana waxaana soo gaaraysay inuu isna geeriyooday ilaahay uu naxariisto waxaan uga tacsiinaynaa guud ahaan ummada Soomaaliyeed kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maxamed axmed diiriye ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka xun yahay qasaarihii soo gaaray dadka rayidka waxa uuna ka dalbaday hay'adaha dhinaca amniga inay soo baaritaan ku sameeyaan sababta keentay iyo cid soo tuurta madaafiicda maamulka gobolka Banaadir wuxuu wadaa barnaamijkii darisaynta oo lagu ogaalaha dadka noocaas ah ama looga hortagi lahaa maanta ugu dambeeyay waxaan ka soo furnay degmada Dhirkinley darisayntii degmooyinka kalena waa ku baahi doonaa laakiin waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir degan inay maareeyaan hay'adaha amniga meel kasta ma taagno maamulka gobolku meel kasta ma taagno dadka dhibaateynaya inay soo sheegaan oo meeshii ku jiraan iyo meeshii ka yimaadeen markaas hay'adaha amniga ay tilaabo ka qaadi karaan marka maamulka waxa uu qorsheysan wuxuu yahay dadaalada ay wadaan oo ay rabaan dadka inuu qof kasta amaan ku noolaado doyinkii dambe ayaa waxaa jira madaafiic lagu soo tuuraa degmada Holwadaag iyo Warta Nabada iyadoo hay'adaha dhinaca amniga gobolka Banaadirna ay sheegayaan inay sameynayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amaanka Muqdisho Keen Umar Makaran Somali Cable kulan looga hadlayay xeerka saami qaybsiga golaha wakiilada Soomaaliland oo ay ka qayb galeen gudiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo masuuliyiinta saddexda xisbi ee qaran ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa warbixintan waxa ay noo soo diray wariyaha Qadar Kaafi Muuse
guddihoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay axsaabta Soomaaliland kulankan oo ka qabsomay dhismaha aqalka wakiilada ayaa waxa lagaga hadlay xeerka saami qaybsiga ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waa gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland wuxuuna sharaxay ujeedada kulankani qasdiga ama ujeedada ma tahay halkan la isku yeeray waxa weeye in la sameeyo wargelin ah in golaha wakiilada gaar ahaan gudiga arrimaha guduhu ay u baxayaan tala ururin ku saabsan xeerka doorashada baarlamaanka gaar ahaan arrinta saami qaybsiga arrintaas waxaa lagu heshiiyey guud ahaan in tala qaran laga yeesho doorka ugu weynna waxa leeyahay waxa leeyahay xisaabta qaranka laakiin talada inuu ballaarino ayay taladu ahayd waxa kale hooyaguna halkaasi ka hadlay xisaabta Soomaaliland waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen golaha wakiilada oo muddo 12 sano ku fadhiya kuraasta isla markaasina aan sameyn xeerkii lagu soo dooran lahaa mudanayaasha ka dambeeya annagu xisbahan waxaanu soo jeedinaynaa koow si loo helo tala dhameystiran si qoto dheer looga baaraan dego maxaan ku dhahdaayay arintan si loo qadariyo oo loo tixgeliyo waxaan ku dhahdaayay cabashooyinka dhammaan dadweynaha gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay maxaan ku dhahdaayay ay qabaan waxaan soo jeedinaynaa koow waan waafaqaynaa horta guddigu inay iminka kormeerkan ay soo maraysaan waan ku waafaqaynaa laakiin waxaan u leenahay kormeerku inaanu noqonin tiro yaro maalin gobol la tagay in odayaal la soo ururiyey horta arrintan in si aad iyo aad u qoto dheer looga baaraan dego waa laba in aad hore loogu maro meelaha qaarkood oo masalan maxaan ku dhahdaayay gobolka Sanaag waa lix degmo saddex doorashooyinku kama dhacdo horena looma tegin in la tago meelaha maxaan ku dhahdaayay aan la tegin xeerkan golaha wakiilada in 2005 ee 2005 magaalada Saakiil sameeyay waa ku meel gaad golaha wakiilada hadda 10 sano fadhiyeen ahayd waajibaadka saaranayd in ay soo sameeyaan xeer ay lagu soo doorto oo dhaxalgal ah oo muxuu ahay reer Soomaaliland ee hadhow mustaqbalka ay ka faa'iideysta ay ahayd hadan nasiib xumo waan ku xunahay maanta waqtigan in uu soo gaaro iyagoo door iyo toban sano fadhiya golaha inay maanta xilligan xasaasiga ay ku soo beegaan aad iyo aad baan horta marka hore ugu xumnahay waxay mar hore inay sameeyaan bay ahayd waajibaadkii saarnaa bay ahayd mar hore loo sameeyaa bay ahayd laakiin waxaan filayaa dee malaha xeerkan iyagu caqabad ku ahaa doorashadooda oo siyaasi dib ugu dhiganaya oo waa ku dhowr jeer loo kordhiyey muxuu ahay tiraba saddex jeer loo kordhiyey marka waxaan filayaa xagga dambe dhigayna wax islaa haddaad ka sameysaan doorashadiina la qabanaya laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in doorashada ay maxkamadda sare ay go'aamisay oo meel dambe ka noqdaan aanay runtii jirin horta waxaa la isku hayaa maaha xeer xeer qabiyi ma jiro oo golaha wakiilada horyaalla laakiin waxaa jira qodob ku meel gaar ahaan ay xukuumaddii hore ay tiri hal mar ha lagu garo doorashada wixii ka dambeeyana dib loo qiimeeyo xeerku u dhan yahay laakiin waxa ka dhiba waxa weeye halkaa qodob inay shiis laga gaadho anigu waxaan qabaa waxa weeyaan waa hawl ay lahayd qaranka oo dhammi u lahaa ay tahay inay xukuumaddu hoggaamiso oo ay mar hore ku hagto oo arrinta maadaama aanu golaha wakiilada aanu gaar u ahayn dalkana ay ka mas-uul tahay xukuumaddu iyo xisbiga kulmiye waxay ahayd in ayagu ku hagaan oo hawshaasi ay dabagalkeega iyo dhammaystirkeegaba iyaga waajibaad ku saaraa waana qodob aad iyo aad runtii xasaasi waa maaha qodob golo wakiilana dhammayn karo xukuumadna gaar u dhammayn karto waa qodob qaran waxaa loo baahan yahay runtii in si aad iyo aad u ballaaran oo baaxad weyn oo aqoonyahanka dalka salaadiinta cid kastaaba ay ka qayb gasho rada bulshada cid waliba ay ka qayb gasho oo si furan
soo hadalqaadka xeerkani ayaa ku soo beegmay xilli ay fooda Soomaaliland ku soo hayso doorasho isxambaar ah oo la filayo in sanada 2017 ay ka dhacdo dalka walaw dadka siyaasada u dhun daloola ay arrinkani ku sifeeyeen midan hirgelinin khadarka fi Somali Cable magaalada Hargeysa gudoomiyaha gobolka Gibiley ayaa kulamo gaar ah waxa uu la qaatay laamaha amaanka ee gobolkaasi warbixintani waxa ay noo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Baalgoray Barasaabka cusub ee gobolka Gabeley Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta kulamo gaar la yeeshay laamaha amaanka isku duwayaasha laamaha wasaaradaha ee kala duwan ee ka howlgala gobolka kulankani oo lagaga wada hadlay dardargelinta hawlaha shaqo ee gobolka waxa uu u dhacay sida tan qodobka koowaad oo ah isbarasho qodobka labaad oo ah dirdirgelinta hawlaha shaqo ee aan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u hayno iyo gobolka Gabeley oo ay ugu horeyso dhibaatooyinka abaaraha ay ku jirto diiwaangelinta oo lagu soo foole deetayinta shaqada xafiiska kulanka gobolka iyo maxaa weeyaa mas-uuliyiinta kale ee gobolka madaxdiisa kamida si aan uga rahayn inaan la shaqeynayno ayaan qabala ayaan ballan qaadaynaa intii sidoo kale barasaabka cusub ee gobolka Gabeley Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay gudi heer gobol oo ka kooban 16 xubnood kana shaqeynaya taakulaynta xaaladda abaarada ee ka jirta gobolka waxana gudigan lagu dhawaaqay goobjoog u ahaa maayarka degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka xigeenka gobolka waxana hadaladoodii ka mid ahaa maanta halkan waxaan isugu nimid inaynu ku dhawaaqno sida aad la socotaan abaaraha gobolka Gabeley gudidaas waxaynu ugu dhawaaqaynaa labo arrimood baynu ugu dhawaaqaynaa arrinta koowaad waxa weeye inay la shaqeeyaan oo u fududeeyaan gudida abaaraha ee heer qaran wixii mucaawino ah ee ay soo gaarsiiyaan dadka dabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen si ay ugu fududaato xaydintooda iyo gaarsiintooda dadkii loogu talagalay oo waxaan qaaraanku gudidii taakulaynta abaaraha ee heer gobol oo sidaa insha allah ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaantiinba inuu noo wada fududeeyo hawsha gurmadka abaaraha ee dadkeena ku taakulaynna ku sugay waa xaalad adag weyn gobolkiina wuxuu ka kooban yahay tuulooyinkiisu ilaa 130 in ka badan oo tuulooyin dhammaan tuulooyinkaasi abaartu way ka siman yihiin xaaladaha adag aynu soo aragnayna waynu ka warhaynaa inaynu ognahay dadkeenii meelaha qaar xoolihii uu isagii ba iscunayo iyagoo gaajo dee runtii ka dayaya keesta kalena waxaa deeq 30 booliisood ka kooban ay maamulka gobolka u kala direen dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Gabeley 30 booliisood oo biya oo aynu ugu talagalnay gurmadka abaaraha si abaartu u dhacdayba waxaynu ku jirnaa gurmad hadday noqoto caws hadday noqoto caleen hadday noqoto baad iyo hadday noqoto biyaba meel aynu ka helno baaba dowladda ama dadweynaha dalka ku nool ama qurbajooga ama hay'adaha maantana 30 booliisood waxay noogu soo deeqay ururka Gaarda Fiilan oo ah urur gobolka ka soo jeeda 10 booliisood kalena waxay noo soo diray Allah ha ka abaalmariyo Canab Xuseen oo ka mid ah qurbajooga gobolka oo gashay 30 booliisood oo biyo ayaa inoo taagan waxay inoo keentay hay'adda la yiraahdo Gaarda Fiilan 10 booliisood inoo keentay Soomaaliya ka inoo sheegay 7 booliisood oo ay inoo keentay gabadha Xuseenada oo la yiraahdo Canab Xuseen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ku qorayaynaa halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh ugu beddelo cid kasta oo inagala qayb qaadatay intii abaaruhu gobolka ay ku socdeen waa u mahadnaqaynaa aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa ilaa inta abaaruhu inaga soo jabayaana qaylodhaanta iyo waxbixinta intaba waan wadaynaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jabiyo kale ee cudur la'aanta iyo dadka iyo xoolahuba waa sideediba u taagan tahay biyaha meelihii kale la deeto marka laga reebo gutubo jaaliye ereedeeda biyo la'aanta waa sideedii gurmadkaas dadka faraha badan leh la soo qaadayna waan uga mahadnaqaynaa sida fiican ay ugu dadaaleen in gacanta labaad waxaanu filanaa xagga raashinka dadka waa Cabdirashiid Suleyman Muuse Somali Cable TV gobolka Gabeley
kulan aqoon kororsi ah oo lagu baranayay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaheena Shucayb Maxamed Cali. aqoon isweydaarsigani ayaa lagu baranayay badbaadinta hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale ka hortagga qataraha iman kara xilliga hooyadu ay ku guda jirto dhalmada waxaana soo qaban qaabiyay maamulka degmada Dhuusamareeb oo ay ka gacan siinaysay isla markaana ay fulinaysay hay'adda Swiss of Calm oo kamid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada gobolada dhexe. aqoon isweydaarsigani oo ku qabsomay howlka shirarka xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada sida odayaasha dhaqanka, culimada diinka, dhalinyarada iyo hooyooyinka. ugu horreyn madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa furay aqoon isweydaarsigani asagoo uga mahadceliyay bulshada ka soo qaybgalkooda isla markaana kula dardaarmay in ay qaataan waxyaabaha lagu farayo inta lagu guda jiro aqoon isweydaarsigani. inay intii ka gaari karto waqtiga uu sameyn karo ay ku ziyaadiyo hadii la yiraa marka waxaan leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan waxa haboon casharka ku soo mara inay kuugu diyaarsan yihiin maamari aad ku soo wato oo aad oo diyaar casharka ku yimaado marka waxaan leeyahay casharkaas hadii la yiraahdo wuxuu wada anfici doonaa inta meesha wada fadhida oo metesha dadka meesha degan dhammaantiis marka casharkaas ka faa'iideysi wanaagsan laga bilaabo xilligaana waa furan yahay seminaarku. mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Swiss oo madasha ka hadlay ayaa isaguna uga mahadceliyay bulshada isla markaana kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan qatar walba oo iman karta xilliga hooyada ay ku guda jirto dhalmada. kii labaad lagu qor ninkeeda waa ogyahay, kii saddexaad lagu qor wali ninkeeda waa ogyahay, kii afaraad ay qaaday iimaanka beela waa ogtahay, saddexdii hore lagu qoray waxaa sugay ilaa ay ka dhimato markii isku dhiig baxday ee ninkii dilacay ayuu soo qaaday wuxuu keenay magaalada Washington. dhibaatada xaggee ka taagan tahay marka dhibaatada waxay ka taagan tahay hal meel, meeshaas waxa jira waa garaadkii bini aadanka, waa fahmkii qofka bini aadanka uu fahmi lahaa. war qofkan maraa la qalay waxaas kaaga, mar labaadaa la qalay, mar saddexaadaa la qalay, war mar afraad maxaa kuugu haysataa? waa ujeedda dhibaatay markii horumartay nag in baxaysa uu gurigoo joogto maxaa ka sugay? markuu bixin waaye bixin waaye marka dan waa keeni waa dhimata khasiiraan din sheega. qaar ka mid a bulshadii ka soo qayb gashay aqoon isweydaarsigani ayaa mahadcelin usoo jeediyey hay-adda Swiss iyo maamulka degmada Dhuusamareeb. maamulkan gobollada dhexe gaar ahaan waaxdiisa degmada Dhuusamareeb, gudoonkiisa iyo arrimihiisa bulshada, iyo waxaan u jamcinayaa dharaatiirta reer Swiss Calm ayaan dhahaa anigu, aadan carab ku sii xajiyaa. intaas markaan mahadcelinta uga gudbo fiiro gaara dadweynaha sida sharafta la u soo xaadiray oo waqtigii la siiyey ilaaliyay way la wadaagaan reer Dhuusamareebeed. ugu dambeyn waxaa aqoon isweydaarsigani soo xiray gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Macalin Cabdulaahi. waxay hay-addu maantana ay nafaraysay muhiimadda waxa waaye waa diyaar garow waxaana loo keenaa waana la caawiyaa qof walba maanta sheegeen waxbaa la siiyaa afka gacantaydii adin gelina beri haddii linka tago maxaa meel imaan wax u dhigatiin. waxaa maanta meesha laga sheegay oo caafimaad ku saabsan inuu cashar ka qaato haddaad inta timaado aada waa cashar aada ka qaadin good for nothing waxoo ma tihid inaan cashar ka qaadano waxaa dhacaaya. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb. siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa aad u soo dhaweeyey war saxaafadeedkii laga soo saaray shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. warbixintan waxaa magaalada Baladweyne nooga soo diray wariyeena Maxamed Qadar Cabdulle. iyadoo war murtiyeed laga soo saaray shirkii galabkii dambe ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee cariga waddanka Turkiga, kaasoo inta badan ay ku sugnaayeen madaxda Soomaalida marka laga reebo maamulada Puntland iyo Somaliland, ayaa waxaa ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay shirkaas gudoomiyaha aqoonyahanada gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Maryacade iyo duqii hore ee degmada Baladweyn, haddana ah gudoomiyaha samata bixinta iyo ay ka talinta gobolka Cabdi Faarax. waxaana shirkii lagu soo gabagabeeyey Turkiga ay ku tilmaameen mid aan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, balse la raacay sidii ay doonaysay dowladda hadda dalka ka talaysa ay u hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. reer Hiiraan shirka Istanbul kasoo lagu soo gabagabeeyey shalay war murtiyeedkiisa uu soo baxay shalay gurinkii dambe, wax hadda oo annaga uu naga quseeyo oo hadda annaga dan oo noogu jira haba yaraatee ma jirto, maxaa dhacay wixii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu isagu qorqortay oo habaystay uu ku soconay awal
intii un baan qalin loo soo saaray wax nacfi la warmurtiyadka markaan akhrinay aan akhriyay wax nacfi oo gobolada ugu jira ma jirta kow wax badan baa annaga noogu muuqda ka aqoonyahanaha wax badan baa noogu muuqda siyaasadda soomaaliya maanta inay meel xun ku jirto dhibaatana ay ku sugunta ay kaaga suguntahay soomaalida haddi jeer beesha caalamka eri waxyaabaha ay meesha ka shagtay waxaa ugu badan oo lidi soomaalida waa la taageerayaa bis waa la taageerayaa oo aan wixii lagu taageerayna nidaamka lagu taageerayo oo horena aysan waxba iska bedelin marka wax soo kordhay ma jiraane jugjug meeshaada joog waa shirkaasna waxaan aan isleeyahay waxba sooma kordhinine waa un jugjug meeshaada ka joogaan sidaasaan anigu aan ayaan qabnaa waxaa kaloo ku tusanaya madaxweynaha soomaaliya waa madaxweynihii waddanka soomaaliya gubernatorihii gobolka hiiraan xukumay wuu waday gubernatorihii ama madaxweyne dhih haddaad doontid aniga gubernatoraan u aqaanaahe galmudug wuu waday gubernatorihii muxuu ahay jubba waa waday gubernatorihii bayi bakooli ama saddexda gobolna wuu waday waayahay isagu muxuu meesha ka fadhiya marka cidda u xukuma waa dadkaas dadkii isaga uu waddanku ku kontrolay waa intii uu kontrolay meesha la wada geeyey iyaga fikirkooda jeesana asaga maya fikirkiisa marka ana waxaan qabaa waddankan sharci darreed dilootay nidaam darreed dilootay in laga soo kabsadan lagama yaabo kow waxaa loo sacbiyey barnaamijkii hadda oo eemaan dhowaata ay ku qorqorteen magaalada muqdisho beesha caalamkan ay u sacbisay ee ahaa afar dhibic shanti sharci darradaas intaa la eg iyo waxyaabahaas intaas la eg war soomaali siyaasadda ay maarata ka luntay dadka hadda hogaamiyo xasan sheekh oo hormuudka u yahay soomaali meeshay ku wadaan meel la garan kara maaha waxaan qabnaa marka in soomaalida waxa ay iska fiiriso shirkaasu waxaan qabaa inuusan waxba soo korinay isla markaana uusan ka soo bixin wax soomaali anfacayo waayo dowladda waxay rabtay unbaa meesha ay la tagtay unbaa la ansixiyey ayada unbaa fidka loo saaray wixii halkaan ay ku diyaarsatay hadda amni baa lagu ammaanay amnina baa garanayna maanta heerka uu marayo waxaa lagu ammaanay ma garanaysaa maaliyadda waan ognahay ayadan maanta wax qarsoon ma ahan oo maanta la qarin karo qoraxdaa weeye saxabkana lama saari karo marka wax ka soo baxay oo hadda soomaali wax taraaya annaga ma ogin mana muuqato mana filayno waa shimbiri oo heesa wax ay ka bedelaysay waxay kusoo korinaysana midna ma muuqato dadka odorosa siyaasadda soomaalida ayaa waxa ay xaaladda uu hadda dalka ku sugan yahay ee soomaaliya ay ku tilmaamayaan in dowladda hadda dalka ka talisa ay ku fishilantay sidii dalka doorasho ay u gaarsiin lahayd balse xitaa ay tilmaameen in hadda dowladda aysan suuragelin karin in doorashadii lagu soo doortay dowladda hadda dalka ka talisa ay gaarsiinayso dalka maadaama aysan jirin wax waqti ah oo u haray dowladda hadda dalka ka talisa oo ay u harsan tahay in ka yar shan bilood maxamed qadar cabdulle somali cable tv ururka dhalinyarada sahan ayaa waxa ay sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen xisbiga kulmiye kadib markii ay sheegeen inay ka heli waayeen waxqabadka baahiyada asaasiga ah ee deegaanka ee ururkaasi uu dhaqdhaqaaqo warbixin arrintaasi ku saabsan waxa ay noo soo dirtay wariyaheenna barwaaqo aadan maxamed oo ku sugan magaalada burco ururka dhalinyarada sahan ee gobollada bariga soomaaliland ayaa shaaciyey maanta in gebi ahaanba ay kalsoonidii kala laabteen xisbiga xaakimka kulmiye kadib markii ay sheegeen inay ka waayeen xuquuqdii gobollada bariga soomaaliland dhinaca horumarinta ururkan oo kulan ku qabsaday hotel deer ee magaalada burco ayaa sidoo oo kale taageero u muujiyey go-aan ay dhowaan soo saareen qaar ka mid a waxgaradka deegaanadaasi oo ka hadlay cadaalad darro ay tilmaameen in lagula kacay shirkadda deera group waxaana ugu horrayntiiba kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi cabdiraxmaan jamaal iyo xubno kaloo ka mid a ururka dhalinyarada sahan kuwaasoo dhammaantood tilmaamay inay ka midaysan yihiin mowqifka kalsooni ka laabashada xisbiga xaakimka kulmiye munaasibaddan waxaannu kaga hadlaynaa wacyi badan oo na taabtay oo na soo maray haddii aanu nahay dhalinyarada waxgaradka weynta degta gobollada bariga xisbiga kulmiye intuba waxay ahaayeen meelihii sida aadka iyo aadka u qiimaha badan looga taageersanaa kamay helin wixii ay uga fadhiyeen ee uga baahnaayeen gebi ahaanba kamay helin
sidoo kale tijaarta ka soo jeeda dhammaan gobollada aynu soo tilmaanay iyo guud ahaan Soomaaliland way ku hungoobeen iyaguna abaalkii ay ka sugayeen xisbiga kulmiye tusaale ahaan deere group waa ka mid waa kuwii ugu badnaa ee kharashka ku bixinayay soo bixitaanka xisbiga kulmiye dhallinyaradu guud ahaan dalka xisbiga kulmiye wax allaale iyo wax faa'iida oo u qabtay inuu badaha ku laayo maahaane wax kale oo u qabtay ma jiro taas annagoo kala midaysan dhallinyarada kale dalka waxaanu garanay dhammaan bahweynta ururka sahne dhallinyarada ee gobollada barigu inay iyaguna aanay dib dambe u taageerin xisbiga kulmiye waxaanu garanay inaanu samayno oo midayno oo meel u wada jeedino gebi ahaanba dhallinyarada bariga Soomaaliland marka dayac ku yimi gobollada bari ee Soomaaliland dadkiisa iyo dhulkiisa waxaan isla garanay inaanu gebi ahaanba haddaanu nahay bahweynta dhallinyarada gobollada bari aanu gebi ahaanba ka baxno oo aanu kalsoonidii kala noqono xisbul xaakimka kulmiye iminka iyo haatan maanta laga bilaabo iyo wixii ka dambeeyaba aynu ka tashan doono innagoo mid ah oo meel wada jeedna halka aynu masiirkeena ummadeed ku dambaysan doono iyadu ogyahay madaxweynuhu lafdhabartiisa inaanu nahay gurigaa guri aan ahayn waxba uguma qabsoomaan maalinta ay tala tala ahaato waxaanu ka tirsanaynaa cuqaal baa nagaga dhimatay xildhibaanaa nagaga dhintay orodkii aanu ordayna iyada ciidamo neeriyanayaan dhallinyaraa nagaga dhimatay hantidii baanu dul dhignay salaadii baa nagaga maqan 12 waxbaanu beerigaa kala dardaarano waddadu ku jirto 12kii kale ma hayno waddadii oo qabyaa oo Soomaaliya oo dhan dhex taala ayaa qabyaa baa aanu ka haynaa mudane madaxweyne waxba kaama hayno maantana wayna danaqday cay iyo habaar iyo beelo lacaaya iyo cid loo gudbaya midna ma jiro warkayagani waa cabatin iyo wax isu sheegayo inaanu kuu sheegno dareenkayaga go'aan waxaanu ku gaadhnay inaanu kala noqono kalsoonidii aanu u haynay xisbiga kulmiye wax allaale waxaynu ka helnay hadday ganacsatato hadday dhallinyaranto hadday haweento hadday reer miyito wax allaale wax kulmiye inuu soo celiyo barsaara ma jirto xisbiga kulmiye anigoo miirkayga iimaankayga qaba oo ku hadlaya afka beesha ilaa saaxib ilaa togdheer haweeye waanu ka hadhaynaa maadaama taasoo nagu kaliftay ganacsatadayadii waxgaradkayagii deere kambeli wuxuu ahaa xisbiga kii nunafiya maalba u soo huuray ee wax kastaba u soo qabtay haddana waxay la dagaalamayaan waayaga amuurada soomaaliland tababarkeedu waa waridaan madaxweynuhu u og yahay dalka ballaaran ee reer bari dego ee reer bari dego mudane madaxweyne waxaad ka qabatay garan mayno halka waxaanu ka sheegaynaa oo aanu leenahay mudane madaxweyne kalsoonidii kulmiye ee aanu halkan ku siday waanu dhignay hal khayraani nidi xalaalo ma dhasho baaqyadan maalmihii ugu dambeeyey sii soo tarayay ee lagaga soo horjeeday sheerkii lagala laabtay shirkadda deera group ee kaydka haamaha shidaalka dekedda berbera waa barwaaqo aadan maxamed telefishinka caalamiga ee somali cable tv magaalada burco saxufiyiinta ku dhaqan gobolka togdheer ayaa ka tacsiyeeyey allah u naxariistay geeridii ku timid wariye cabduqaadir maxamed ciid oo saaka ku geeriyooday magaalada hargeysa warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna qadar cabdirisaaq oo ku sugan magaalada burco inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun qof kasta oo dunida guudkeeda jooga waxa uu dhadhaminayaa geerida waxaa saaka 4 subaxnimo ku geeriyooday magaalada hargeysa saxufi cabdiqaadir maxamed ciid oo loo yaqaanay bay oo ka mid ahaa saxufiyiinta aldoorka ee somaliland saxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka togdheer ayaa tacsi tiiraayo le u diray ehelkii qaraabadii iyo bahdii saxaafadda somaliland ee uu ka baxay marxuumka waxaana ilaahay uga baryan in naxariistii janna uu ka waraabiyo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun allah jannadii firdowsa ka waraabiyo cabdiqaadir maxamed wuxuu ahaa runtii mid ka mid ah dhudubada ay ku taagan tahay warbaahinta somaliland runtii aad baan uga tacsinayaa dhammaanba warbaahinta dalka
iyo guud ahaan ba qoyskii qaraabadii ehladii asxaabtii iyo guud ahaan ba shacabiga reer Soomaaliland uu ka baxay Cabdi Qaadir inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qof kasto dunida guudkeeda jooga waa dhaminaya geerida sawa lagu kala horeynaya waxaan maanta tacsiid siinaya loo diraya geerida naxdinta lahayd ee ku timi marxuum wariye Cabdi Qaadir Maxamed Ciid Baay inta rugcadaaga ee ku dayashada mudna oo in muddo ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa oo saaka 4 ku geeriyooday cisbitaalka in Hargeysa waxaan leeyahay ehelkii qaraabadii iyo dhammaan babaha saxaafadda oo ka baxay waxaan u dirayaa tacsi waxaan Ilaahay uga bariyaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatul maut qof kasta waxa uu ku qoran yahay geeri waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa Cabdi Qaadir oo maanta ku dhintay magaalada Hargeysa samiriye iimaan Ilaahay ka siiyo qaraabadiisa ehelkii iyo dhamaan babaha warbaahinta uu ka baxay ka tacsi wadreena geeri naxdinta lahayd ee ku timi Cabdi Qaadir Ciid Baay waxaan uga baryayna saxafiga in Ilaahay naxariis jana ka waraabiyo tacsi tiraayo loo dirto ehelkii qaraabadii asxaabtii iyo qarankii Soomaaliland ee uu ka baxay wariye Baay la naxariistii jana ka waraabiyo wariye Cabdi Qaadir Ciid Baay oo kamid ahaa haludeenada warbaahinta ee ka hawlgala caasimadda dalka Hargeysa eheladii guud ahaan qaranka Soomaaliland iyo dhammaan haludeenada warbaahinta ee dalka ka hawlgala iyo daafaha caalamka gaar ahaan bahda qalinleyda Cabdi Qaadir waxa uu kamid ahaa bahda ee qoraalka Ilaahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatil maut wa inna ilaha una xariistay waxaan maanta halkan taasi tiraayay uga dirayna anagoo ah bahda saxafiyiinta gobolka Togdheer wariye Cabdi Qaadir Maxamed Baay oo kamid ah warbaahinta rukunada adag ee dalka Soomaaliland ahaa saxafiyiintii qoraaga ahaa ee rugcadaaga ahaa ee dalka Soomaaliland ee ka hawlgali jiray magaalada Hargeysa oo saaka 4 subaxnimo ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janaha ka waraabiyo Ilaahay ayaa quraankiisa hore u sheegay waxaan maanta halkan tacsiid siinaya looga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Allah una xariistay wariye Cabdi Qaadir Maxamed Ciid Baay oo kamid ahaa tiirarka rukunada ugu adkaa ee saxaafadda Soomaaliland iyo guud ahaan saxaafadda afka Soomaaliya ku hadashaba laga yaqaanay Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka inuu jannatul firdaws ka waraabiyo waxaan halkan tacsiid siinayaa looga dirayaa eeladii qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahdi warbaahinta uu ka baxay Allahu naxariistay wariye Maxamed Baay oo kamid ahaa wariyasha ka warrama caasimadda Hargeysa naf waliba maalinteeda ayay baxaysaa Maxamed waxa ayd maalintiisii waxaan tacsiid uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii haddii caruur lahaaba waa wariyasha ka tiro waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo waxaan leenahay samri meel ka sii ehelkii qaraabadii asxaabtii iyo xaaskiisii waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samri iman saadiq ka siiyo caruurtii xaaska uu ka baxay wariye Cabdi Qaadir Maxamed Ciid inna lillahi wa inna ilayhi raji'un geerida ku timi uga tacsiyeynaya qoyskiisii qaraabadii iyo guud ahaan ba shacabiga Soomaaliland iyo saxaafadda bal dahaba uu kaga jiray uu ka baxay in halka waxaan maanta tacsiid uga dirnaa in marxuun Cabdi Qaadir Maxamed Ciid Baay oo kamid ahaa saxafiyiinta ka hawlgala caasimadda Hargeysa wuxuu xanuun jiifay gurigiisa Ilaahay naxariistii janaha ka waraabiyo Ilaahay naxariistii janaha ka waraabiyo wuxuu ahaa nin saxafiya oo fulaad ka hore saxaafadda Soomaaliland kaga jira Khadir Cabdirasaaq Saleeban TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Burco degmada Dharkeen leh ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday ololaha darisaynta oo hore uga socday degmooyinka gobolka Banaadir warbixin arintaasi ku saabsan waxa ay noo soo dirtay wariyaheena ayaan Cismaan Xirsi munaasibadani ayaa ahayd mid lagu daahfurayay mashruuca darisaynta kaasoo laga hirgeliyay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxaana goobjoog ka ahaa daahfurkani gudoomiyaha degmada Dharkeenley Cumar Mayro Mucu ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo saraakiil ka tirsan ciidanka iyo sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan degmada Dharkeenley gudoomiyaha degmada Dharkeenley Cumar Mayro Mucu oo ka hadlay daahfurkani ayaa sheegay in mashruucani qayb la xadle ka qaadan karo dhanka wada shaqaynta bulshada iyo maamulka labadaba in aan darisayntan ka hawlgalno waaxyaha iyo laamaha iyo darisada inay si hufan uga soo shaqeeyaan annagana aan gelino database oo aan soo saarno wax la taaban karo oo qofka halka uu ku nool yahay halka uu u shaqo tago guriga nooca uu yahay
هوبك او هستو دمان ان ان لو وداغي دون هيئه امانكني ساسا رجينا دوله هيرادو وان غدن ان هوشاس intii ay socotay munaasabadani ayaa waxa lagu soo bandhigay heesa tilmaamayay macnaha uu bulshada u leeyahay darseynta waxa sidoo kale halkaas kalmadiisa ku aadanayd ka yiri xigeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabo isagoon ku baraarujiyay shacabweynaha ku dhaqan degmada Dharkeynley in ay la shaqeeyaan dawladda aan barnaamijka aan maanta u joogna halkaan waa barnaamijki darseynta waxa aad u faahfaahiyay dhagacade aan sidagaysana wax yar raali ahaada barnaamijka aan maanta halkaan u joognaa waa barnaamijka darisaynta waxa aad u fahfaahiyay dhagacade oo ah khabiir muddo dheer ka soo shaqeynayay gobolkan dawladda Soomaaliyana in badan intii noloshiisaba ahaydba ku dhex jiray marka marna waa agaasimaha xariifka degmooyinka marna waa qorsheyaha ama la taliyaha wax kasta oo degmooyinka lagu hoggaaminayo ay ka yimaadaan marka aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa barnaamijkan aan maanta halkan u taaganahay darisaynta wax fudud yuusan in la noqon waa barnaamijka noloshiina iyo amnigiina iyo degmadan inay amni ahaato ka qayb qaadan kara inaad si fiican u dhageysatiin daahfurkani degmada Dharkeynley ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho hore looga fuliyay ayaan Cismaan Soomaali Cable magaalada Muqdisho kulan roobdoon ah oo ay ka qayb galeen culimada diinka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Kalkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi iyadoo maanta gabi ahaan la fasaxay goobaha waxbarashada ee magaaladaasi warbixintaasi waxaa Kalkacyo inooga soo diray wariyeena Shiina Cabdi Axmed roobdoontan ayaa waxay ka dhacday magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug gaar ahaan dhanka bari meel u dhow qabuuraha RJF ee magaalada Galkacyo ayadoona halkaas isugu yimaadeen qaar ka mid ah culimada magaalada Galkacyo qaybaha kala duwan ee bulshada qaarkood ee ku nool Galkacyo waxana roobdoontan ay daba socotay kadib markii wasaaradda cadaaladda Puntland ay eelaamisay guud ahaan deegaanada Puntland in laga sameeyo roobdoon alla lagu bariyo qaar ka mid ah culimada magaalada Galkacyo oo roobdoontaasi ka qayb galay ayaa eeba ka bariyay in uu roob khayr qabo uu siiyo abaaraha iyo kulaylka deegaano badan ka jira Soomaaliyeedna uu eeba ka dulqaado culimadiinkan ayaa halkaas sidoo kale ku tujiyay shacabka ku nool magaalada Galkacyo qaarkood salaad ay ku bariyeen eeba in uu roob uu siiyo hadaba qaar ka mid ah culimada magaalada Galkacyo ayaa roobdoonta ka hadlay maanta waxaanu inteena halkaan Ilaahay u qadaray inay yimaadaan ayna isugu nimid roobdoon dhammaan dawladda Puntland laga iclaamiyay iyadoo runtii sida hore loogu sheegayba ay jirto meelo badan oo Soomaaliya guud ahaan ka mid ah abaaro aad u daran oo dayfin weyd waddanka roob aan laga helin sida la caligeed maadaama maamulka uu ku dhawaaqay in deegaamada Puntland oo dhan laga roob doono runtii waa shay wanaagsan weeye intaan marka halkan maanta isugu timid iyo inta kale oo laga yaabo inay ka mashquushay oo aysan u suurtagelinba dadweynaha dhammaantood horta waxaan u soo jeedinaynaa oo amrinaa Ilaahay in loo noqdo subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi toobatan nasuuxa kuwa ilaahay rumeeyeyow dhammaantiin ilaahay u toobad keena oo ilaahay u noqda oo ilaahay ka cabsadan toobad nasuuxa oo wanaagsan oo qish iyo khayaan aysan ku jirin in ilaahay loo noqdo ilaahay la xusuusto ayaa loo baahan yahay munaasabadan saadaan ku soo hadlay oo banaanbaxa ah oo ku magacaabo roobdoon waa shay mashruuca waa shay soo jireena nabiyullaahi muuse calayhi salaam yaa roob doonay iyo ummadiisii banaanka u baxeen markii la roob doonayo roob doonta waa mashruuc bay leedahay arkaan badan iyo culakan cus bay leedahay laakiin hadda sida aan arkayna adduunku waa iska sabana akhro camaashu waa iska yaraan hayaan camalka saalixa waa yaraan hayaa laakiin waxaan nasiibana weelinaanay qofkii Ilaahay xilliga akhri zilaanka cilaadi Ilaahay waafajiyo waxaan ognahay dadka muslimiinta dhibaato badan baa ku sugan waxa mashruuca diintani noo sheegaysaa kulligeen meel kastoo ku nool hadana muslimiinta inaanu alabari ku jiro ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkaan taaganahay uu soo baxnay ilaahay inuu la waraabiyo abaarta naga saaro abaarta naga saaro abaarta naga saaro ilaahay rubbiga waa ku baryaynaa ilaahay rubbiga soo waraabi ilaahay soo waraabi
روب دونتان ايا قودهان ديگانا دا بنتلان سيسكو ميدا مانتا لوغا سيميي وحانا اعلامسي وزارة دا عدالة دا بنتلان وحانا لفصحي قودهان با اسكولا دا كويا لديگانا دا بنتلان ايا قوباها كالي الدولة دا شينا عبد احمد سومالي كابل تي في وروحي عالم كاين نغا سو غاراي واد كلا سوتين تي في غا سومالي كابل حرونتيسا مغالدا نيروبي وانا دلنا سوتينايي انيغو انتصار صالح حسين وانا نغا انتا انيغي دمان بدا وركاي غلا قيب قاداتاي دمانتين وحنا ان كغا تغينا سداسيو نبدغليو والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.